kulanti wacan saaxiibayaal meel baad joogtaan, magacayga waa Qaliiji, weli waxaa ku wada jirnaa 10:11 in Deutschland. Maanta waxaa ka bilaabaynaa saaxiibayaal su'aasha 6-aad, waxaana gaarsiin doonaa su'aasha 8-aad, anagoo rabno 300 oo su'aalood 11 in Deutschland inaan meeshaan ku wada sharaxno haddii uu Ilaahay yiraahdo. Su'aasha 6-aad wuxuu leeyahay saaxiibayaal: Wenn das Parlament eines deutschen Bundeslands gewählt wird, nennt man das? Wuxuu ku leeyahay markii la rabo in la doorto ama loo codeeyo baarlamaanka maamul goboleedyada Jarmalka, waxaa lagu magacaabaa, ayuu ku leeyahay, A Kommunalwahl ayaa lagu magacaabaa uu ku leeyahay, oo magaalooyinka ah ama magaalada qeybaha hoos ibada. Landtagswahl ayaa uu ku leeyahay, oo haddii la rabo in baarlamaanka maamul goboleedyada kale markii la rabo in la doorto waxaa lagu magacaabaa uu ku leeyahay Landtagswahl. Waxaa lagu magacaabaa uu ku leeyahay Europawahl ayaa waxaa lagu magacaabaa ukulaha. Sidoo kale waxaa lagu magacaabaa ukulaha Bundestagswahl. Marka taaba sax ah. Su'aashna la weydiiyay oo ahayd: markii la rabo in baarlamaan maamul goboleedyada Jarmalka la rabo in la doorto waxaa lagu magacaabaa, jawaabtu waxay tahay Landtagswahl ayaa la hadii maamul goboleedka ama gobolka aad degan tahay, tusaale ahaan oo kale Hessen oo kale markii la dooranayo kale xildhibaanadooda waxaa la dhahaa Landtagswahl. Bundestagswahl waxaa waaye markii la dooranayo baarlamaanka guud ee waddanka Jarmalka markii la dooranayo, Europawahl waa markii Europa loo dooranayo, Kommunalwahlna waxaa waaye magaalada degantahay markii laga dooranayo ama qeybaha hoos timaada magaalada markay doorasho ka jirto ayaa la aydana Kommunalwahl. Marka su'aashna la weydiiyo ee baarlamaanka markii baarlamaanada la dooranayo maamul goboleedyada waxaa lagu magacaabaa Landtagswahl. Su'aasha 6-aad wuxuu ku leeyahay: Was gehört in Deutschland nicht zur Exekutive? Maxaanan Jarmalka aanan ka tirsanayn oo kuleeyahay ama aan nuqsanayn Exekutive-ka oo ah qolada sharci fulinta ah? Hore u sheegin saaxiibyaal, waa saddex u qaybsamaan dhahnay oo waa Staatsgewalt aan isku dhaha. Waxaa ka mid ah Executive oo ah qolada sharciga fulisa oo ah dowladda, sidoo kaleetood waxaa ka mid ah Legislative oo ah kuwa sharciga soo saara oo ay ah baarlamaanka, iyo Judicative oo ayadan ah maxkamadaha. Marka hadda wuxuu kuleeyahay Jarmalka maxaan nuqsayn ayuu kuleeyahay Executive oo ah qolada sharciga fuliya. Wuxuu kuleeyahay A di Polisai, waa uu kuleeyahay booliska, B di Gerichte maxkamadaha, C das Finanzamt qolada Finanzamtiga, iyo sidoo kaleeto D di Ministerien wasaaradaha ayaa ah uu kuleeyahay. Marka inteebaa sax ah. Su'aashaas waxay tahay saaxiibyaal, waxaana ka mid ahayn Executive oo ah kuwa sharciga fuliya, maxkamadaha ayaa ka mid ah, maxkamadaha shaqo kuma laha laakiin booliska kale sharciga uu fuliya, Finance Amtiga kale, Minister kale, Ministeriumka wasaaradaha way sameeyaan, laakiin Gericht waxaa waxay qusaysaa ayada Judicative ee qusaysa qolada ah oo ah qaybta maxkamadaha ay qusaysaa. Marka ayada ayaanan qusaynin dadka sharciga fuliya. Su'aasha 6-aad wuxuu ku leeyahay saaxiibyaal: Die Bundesrepublik Deutschland ist heute gegliedert in, wuxuu ku leeyahay dowladda waddanka Jarmalka waxa ay haddirsan ku dhisantahay uu kuleeyahay ama ay ku qeexantahay uu kuleeyahay A vier Besetzungszonen, buu ku leeyahay afar bases ee fadhiyaan, B einen Oststaat und einen Weststaat ayay u kala dhisantahay uu kuleeyahay oo ah Oststaat qeyb waddan qeybta bariga ah iyo Weststaat waddan qeybta galbeedka ah ay u kala dhisanyihin uu kuleeyahay, C 16 kanton maxaa gobolada caadiga waa 16 gobolo waa uu kuleeyahay, D wuxuu kuleeyahay waxay u dhisantahay uu kuleeyahay dowladda Jarmalka Bund oo ah dhammaan waddanka iyo dhan Länder maamul goboleedyo, iyo sidoo kaleetood Kommunen oo ayadan ah magaalooyinka iyo wixii hoos imaada magaalooyinka. Marka su'aasha lagu weydiiyo oo ah waddanka Jarmalka sidee uu haddata maanta ku dhisan yahay, jawaabteedu waxay noqonaysaa marka waa Bund, Länder und Kommunen oo ah dowladda guud ee waddanka, Länder maamul goboleedyada, iyo sidoo kaleetood Kommunen oo ah ayadana magaalada, qof walbana baarlamaan asigu gaar ayuu leeyahay. Bund dowladda guud oo Bundestag leedahay oo xarun baarlamaan u khaas ah, Länder maamul goboleedyada ayadana Landtag leeyihiin oo meel baarlamaan la fadhiisan, Kommunen ayagana ah magaaladana ayada ama magaalada caadiga ah ayadana baarlamaan leedahay oo u khaas ah. Marka saas ayay ku dhisan yihiin oo qof walbo go'aanka asrabo asiga u gaari kara dadka markaas magaaladiisa u jooga ee matalan. Marka su'aasha 6-aad wuxuu kuleeyahay: Es gehört nicht zu den Aufgabe des Deutschen Bundestags, howlaha ama shaqooyinka loo dirsaday kama mid ahaan ayuu kuleeyahay Bundestaga ama xarunta guud ee baarlamaanka,
Och kan man ha en gesetz så entwerfen in en Schar-Legislatur, om man läser det mesta, b die Bundesregierung zu kontrollieren in der Länder gut erwarten kann Kontrolle, c den Bundeskanzler, die Bundeskanzlerin zu wählen in der Dorte, in Rüzera, aber nicht nur Rüzera, aber nicht Rüzera in der Dorte, ist doch klar, das Bundeskabinett zu bilden. In Gola Wuziro Ladiso, ayaan kamid ehen ayuu ku leeyahay xoolaha loo dirsaday marka teba sax ah marka su'aasha la weydiiyo ahayd waxyaabaha ay qabtaan ee bundestaga waxyaabaha aan kamid ehen waxa waa saaxiibyal di bundes cabinet to build in golo wasiir ee lisan shaqo kuma lahan ee qolada maxaa la isheeg bundestaga ama xarunta guud ee baarlamaanka wadanka Jarmalka laakiin in sharci la dejiyo ama sharci la tuuro in dawladda la controlo iyo sidoo kale in ay doortaan een kansalarka wadanka shaqadooda laakiin shaqadooda ma ahan in ay doortaan golaha wasiirada doortaan shaqadooda ma bundes cabinetka waa golaha wasiirada saasha leh shanad wuxuu ku leeyahay wer schrieb den text zur deutschen nationalhymne wuxuu ku leeyahay ya qoray schrieb waa meshan waa wax dhacay ya qoray ayuu ku leeyahay qoraalka heesta qaranka Jarmalka A waxa qoray ayuu ku leeyahay Friedrich von Schiller nin liirada qoray ayuu ku leeyahay B Clemens Brentano nin liirada qoray C Johann Wolfgang von Goethe qoray ayuu ku leeyahay iyo ka dambe asigana ah Heinrich Hoffmann von Fallersleben ayaa qoray ayuu ku leeyahay marka teba sax ah session video ahead ya qoray heesta national ka en qaranka Jarmalka ya qoray waxa qoray Heinrich Hoffmann von Felspel. So Asha Lechtentobat, Wukulehai, was ist in Deutschland vor allem eine Aufgabe der Bundesländer? Mheta Ukulehai Jarmalka, Garahan Mamul Goblededa, Aufgabe Herr Kapitan, Mheta Hola Herr Kapitan, Mehin Ukulehai, A. Verteidigungspolitik und Minidifaan und Siasada, Außenpolitik, Hola Arimaha und Politik Siasada Dibede, Wirtschaftspolitik, Siasada Takalaha, yidda wadanka soo ah shul politik aan siyaasada waxbarashada wadanka ama iskuulada wadanka marka aydan teba sax ah national video ahead howlaha ay qabtaan maamul goboleedyada maxay tahay hoosay qabtaan waxay tahay waa shul politik aqoonsay wax meesha ku qoran oo ah habka inay waxbarashada ama iskuulada siyaasadooda saash lahan dadka saaxiibyal wuxuu ku leeyahay forum controlliert der staat in Deutschland das Schulwesen muxuu u kontrola u kuleeyahay dawladda waan habka waxbarashada a wuxuu kuleeyahay while es in Deutschland nur staatliche Schulen gibt muxuu yelo kuleeyahay maadaama Jarmalka kaliya ay jirto iskuulad ay leeyihiin dawladda b weil alle Schüler und Schülerinnen einen Schulabschluss haben müssen school ardey walbo ama ardayad walbo in ay shahaado iskuul ay hesho ay qasab tahay C, weil es in den Bundesländern verschiedene Schulen gibt, madame mamul gobladeeda iskuulad kala duwan ay jiraan, iyo weil es nach dem Grundgesetz seine Aufgaben ist, madame Grundgesetzaha dastuurka aasaasiga marka loo firsho ay shaqadiisa ay tahay ayuu u kontrolaya ayuu ku leeyahay marka teba sax ah. Sawirkaasina la weydiiyay oo ahayd in sababta u kontrolayaan magaalada dawladda u kontrolaya iskuulka muxuu yahay waxay u kontrolaan waxa ta saaxiibyal maadaama ay grundgesetzaha u tahay waajibkiisa in uu guto ayaa loogu qoray macnaha while es nach dem grundgesetz seine aufgabe ist hadii shaqada ee grundgesetzaha ama dastuurka wadanka ku qoran yahay qasab waxaas inaad qabatid su'aasha la xin sagaad wax ku leeyahay saaxiibyal die Bundesrepublik Deutschland hat einen dreistufigen Verwaltungsaufbau. Wie heißt die unterste politische Stufe? Wuxuu kuleeyahay macnaha Bundesrepublik Deutschland wuxuu leeyahay saddex stuf oo maamul ayuu leeyahay ayaa loo dhisay ayuu kuleeyahay and wie heißt unterste politische Stufe? Qaybta ugu hooseysa ee maamul magaceed ayuu kuleeyahay A wuxuu kuleeyahay Stadträte qayb la dhaho B wuxuu kuleeyahay Landräte qayb la dhaho C. Gemeinden und Kommunen. Erste Klettert Bezirksämter. Bezirksämter halt ha ein Koffer beachten. Ein Gauer Wolbo hat hier erste Klettert auch auf die Dagen. Wo haben sie denn Bezirke leider? Ein Regierungspräsidium kommt mir schon hier lauer. Auch ein Darmstadt, Gießen, erste Klettert Kassel. Man Gauer Wolbo ist einmal oder ja, meine Bezirke auch alle haben. Merkst du, als ich ein Video hätte, sag ich
سدح استشوف أي معمول أي ودي سنتها الله دست الدول الجرمال كا كان أقوى هوسيم حواي هدايا وصلش رحنا استشوفوا ده حواي حكم بلاودا من كورة بند حكم بلاودا أو آه إن دولة الجود ودن كجرمال كا لاند أكو حقو أو معمول جولات كا قدي بحايمانة كمون نعمانة كمون إجمعين أنت بدن بس كميت لكن مجاله يو مجال ده حواس إما ده إسكيل لودا مركا استشوف أقوى هوسيا oo ay leeyihiin waxa way gemeen iyo community-ga oo hooseeya waxa ku xigo lenda ku xigo oo maamul goboleed ah waxaan ugu sareeyo bunda ugu sareeyo qof walba wuxuu leeyahay baarlamaan asiga u gaar ah oo ay dadka shacabkooda doornayaan oo ku matala magaalada ay degan yihiin ama community ama gemeenada ay degan yihiin ku matala oo dadkooda maamulka uu go'aan ku rabana meesha ay ku gaari kara oo aan magaalada ay go'aan ka rabta qaada karta ayda oo xilmaanadaas waxa doortaan ayay sameeynaan marka gemeen iyo community ah jawaab sax ah su'aasha todobaadnaad wuxuu ku leeyahay Deutsche Bundespräsident Gustav Heinemann ninkii madaxweynihii Jarmalka ee lagu magacaabo Gustav Heinemann gibt Helmut Schmidt ninkii raado kun 1904 ayuu CEO ku leeyahay Ernennungs- und zum Deutschen Bundeskanzler wuxuu CEO ku leeyahay warqad shahaadada an appointment tiga lagu magacaabay ayuu siiyay ayuu kula yahay Bundeskanzler Klirado Helmut Schmidt kun 1904 was gehört zu den Aufgaben des deutschen Bundespräsidenten der deutschen Bundespräsidenten mahar kala osi qusay ayuu kula yahay hawlaha oo qabto an madaxweynaha Jarmalka oo ninka ah iyo qofka madaxweynaha Jarmalada ah ma naagta ah hawlaha waxa kamid ah kula yahay a oo c führt der Regierungsgeschäft wuxuu hoggaaminaya uu kuleeyahay dawladda b a or c controlliert die Regierungspartei wuxuu controller uu kuleeyahay xisbiyada ka jira dawladda c wuxuu kuleeyahay a or c asiga ama ayada ama madaxweynaha ama ninka madaxweynaha ama naagta madaxweynaha wählt die Minister wuxuu doortaa wasiirada iyo ministerinnen aus ama naagta qofta wasiirada ah iyo d A or C schlägt den Kanzler, die Kanzlerin zur Wahl vor. Wuxuuna soo vorschlag kusameeyaa macnaha ama talin ahaan usoo jeediyaa macnaha kansler qofka naqalaha ama amnika ama naagta kansler naqalaheed ayuu soo jeediyaa ayuu kuleeyaha marka teeba saxaya. Su'aashan la weydiiyey oo ahayd saaxiibyaal madama ninkan Heinemann oo ninkan Helmut Kurejiyay siiyay shahaadada kanslernimada oo ugu magacaabayo maxaa kale todo sii quseeya howlaha oo madaxweynaha wadanka qabtay ku leeyihiin howlahaasna waxaa ka mid ah micnaha A or C schlägt den Kanzler oder Kanzlerin zur Wahl vor waxa oo doorash ahaan usoo foshlag ahaan usoo sheegaya micnaha in doorashada oo loo doorto micnaha kanslerka ama maamul wasaaraha wadanka. Su'aasha taati kuwaad wuxuu ku leeyahay wo hält sich der deutsche Bundeskanzler die deutsche Bundeskanzlerin am häufigsten auf intee joogaan ayuu ku leeyahay inta badan wasaaraha kanslerka wadanka ama wasaaraha wadanka inta badan joogaa ku leeyahay am häufigsten inta badan ist oder sie asiga am ayada in Bonn ayay joogaan oo kuleeyahay weil sich dort das Bundeskanzleramt und der Bundestag befindet madama haga Bonn ay ku taalo kuleeyahay Bundeskanzleramt harunta Bundeskanzlerka ku taalo sadarted ayo Bonn ayay joogaan oo kuleeyahay su'aasha laba b wuxuu kuleeyahay in Berlin wixii joogaa inta badan Berlin weil sich dort das Bundeskanzleramt und der Bundestag befindet madama haga harunta kanslerka iyo soo kale tad Bundestag ay ku taalo harunta baarlamaanka c auf Schloss Messebeck meldida de joogaan oo kuleeyahay dem Gasthaus der Bundesregierung Staatsgäste zu empfangen Gasthauskas si ay dadka dowladda ku jiraan ay u qaabilaan ay Gasthauskas ay joogaan oo kuleeyahay iyo d auf Schloss Bellevue meldida de joogaan dem Amtssitz der Bundespräsident der Bundespräsidenten Stadtgast zu empfangen. Mesh oo madaxweynaha joogo, also Schloss Bellevue waxa mesh xarunta madaxweynaha u degan yahay oo ku taala Berlin ay joogaan oo kuleeyahay si ay Stadtgast zu empfangen. Dadka martida oo ah in ay helaan marka teeba sax ah. Saaxiibada su'aasha la weydiiyey oo ahayd Bundeskanzlerka wadanka inta badan intuu joogaa inta badan markuu wuxuu joogaa waxa ta saaxiibyal
war Berlin, weil sich dort als Bundeskanzleramt und der Bundestag befindet. Madame Hagas Berlin Ekutalo, Harunta Bundeskanzleramt. Mesh und Melchwena, die Gain, Rizara, Mesh und die Gain am Kanzler Kodanka, Mesh und die Gain und Halla Bundeskanzleramt. Die Gain Eiger. Bundestag noch Hawaii, Mesh ein Parlament, Kuimanan, Labadan, Wikuyaran, Berlin. Sasha, Tolatin Labad, Wikuya Sahibial, wie heißt der jetzige Bundeskanzler? Der jetzige Bundeskanzlerin von Deutschland. Ja, Magis Ayukulia Hai Rizaraha Ama Kanzlerka Hadda Kujogo Wadan Katermaka A. Gerhard Schröder Ayalha B. Jürgen Rutgers Ayalha Klaus Wowereit Ayalha Amade Olf Scholz. Also Hadda Kanjogo in Rizaraha Ama Kanzlerka Dertan Jogo Halla Olf Scholz Ayalha Warno Wada Tranin Demantin. Sascha Tatens de Had, die beiden größten Fraktionen im Deutschen Bundestag heißen zurzeit, Ruklehai, Lavada Hisbi, am Uruin, Kajira Barlamanka, Jermalka, Hadertano Halda, Ruklehai, CDU, CSU und SPD, Qualirad Hisbi, der CDU, ICSU, IO, Sokrat Hisbi, der SPD, Aya Lavada Hisbi, Uruin, Mant Barlamanka, B, die Link und Bündnisse 90, die Grün. قرده ديال لينك يوسو كرات غرون اي اهو كل هذا حزب وين تي اف دي بي و اس بي دي اي وين وكل هاي يوسو كرات حزب هذا دي لينك و اف دي بي اي وين اي وكل مركا لو حزب وين مانتا وين مركا كلها واحد هاي ولا لو حزب او دورشد بدن هلي ام او دبعها بدن هلي اي اي كودان معناها مركا لو حزب او دبعها بدن هلي حضرتان جوجو وحواي سي دي او اي سي اس او او اس حاجه iyo SPD oo ay den xisbiga la tooto madax banaan ah marka kuwan ayaa ah kuwa ee xisbiga weyn maanta ee Bundestag jooga saashta afraad wuxuu ku leeyahay wie heißt das Parlament für ganz Deutschland wuxuu ku leeyahay baarlamaanka ee Jarmalka oo dhan magaciis ayuu ku leeyahay Bundesversammlung ayaa uu ku leeyahay B Volkskammer Bundestag isoo kale tot Bundesgerichtshof ayaa uu ku leeyahay marka baarlamaanka guud ee wadanka Jarmalka waxaa lagu magacaabaa Bundestag amma meesha u dhaqan dabqa aragteen meesha ku yaalay la Bundestag saashtaatna shanad wuxuu ku leeyahay wie heißt Deutschlands heutigen Staatsoberhaupt madaxweynaha guud amniga ugu sare Jarmalka magaciisa maxaa la ayuu ku leeyahay A Frank Walter Steinmeier A Frank Walter Steinmeier B Norbert Lammert C Wolfgang Thierse Edmund toy pair alla ukleya marka madaxweynaha dirtan jooga wadanka tarmi ku xalla Frank Walter Steinmeier oo wad khanan intina badan saashtaati lihad wuxuu ku leeyahay was bedeutet die abkürzung CDU in Deutschland mahalag abkürzung xalla marka sheeg la soo gaabiyo maxaa macnaha abkürzungka oo guud oo soo gaabiyay CDU maxaa way ayuu ku leeyahay a christliche deutsche union ayaa la ku leeyahay b waxaa la ku leeyahay club Deutsche Unternehmer ay Allah u kuleyahay C Christliche Deutsche Umweltschutz ay Allah u kuleyahay iyo ta udan beso Christliche Demokratische Union marka erega CDU oo xisbiga ah waxa loo soo gaabiyay saaxiibyal Christliche Demokratische Union ay loo soo gaabiyay ururka demokraatiga ee kristanka ay Allah macna CDU saasha tartabaad u kuleyahay was ist der Bundeswehr maxuu kuleyahay Bundeswehr maxal dhaay u kuleyahay Bundeswehr waxaa la kuleeyahay die Deutsche Polizei, Poliska Jarmalka ayaa Bundeswehr laha, die Deutsche Hafen, xeebaha Jarmalka ayaa laha kuleeyahay, ama dekedaha Jarmalka ayaa laha kuleeyahay, eine Deutsche Bürgerinitiative ayaa laha kuleeyahay, iyo sidoo kale die Deutsche Armee ayaa laha kuleeyahay, marka Bundeswehr daa maqshid waa militariga wadanka Jarmalka, waxaan laha die Deutsche Armee, Bundeswehr waa militariga qeyb Poliska ma aha ma aan ka baxsan yihiin, waa militariga guud ee laha Bundeswehr. وحان وحين يهين يدوج آمي عيدنكا جرمكا سأعشى طلعتن زياد وحو كلي هاي واس بدوت دي أب كوتسون SPD محا لسو قابي أيو كلي هاي SPD معنها SPD لسو قابي محات هاي A سوسياليش باتاي دوجلان B سوسيال بوليتش باتاي دوجلان دوجلانس سوسيال ديمقراتش باتاي دوجلانس سوسيال غرشت باتاي دوجلانس مركا تيبا صحيح SPD waxaa loo soo gaabiyay saaxiibyal Social Democratic Party Deutschlands xisbiga socialka
جرامالكا ايا لو سو غابي معناه حزب ديمقراطيك اي سوشيالكا ايا لو سو غابي معناه فاشا توات السقالات وحكليها صاحب يال فاس بدويت دي اب كوتسون اف دي بي ايضا محلو سو غابي وكليها وحلو سو غابي فريدليش ديمونستراتيف بارتايا لو سو غابي وكليها فراي دوتشلاند بارتايا وكليها فيرنده ديمقراطيشه بارتايا ihr frei demokratische partei also sogar wirklich amerika fashion video at ftb محل سوغاوي وحصاد وحتى هاي frei demokratische partei حزب ديمقراطيكا الحرته اه ايا لو سوغاوي اي ايو كلي هي سؤالش ديتنات صاحبي استمركا انا اه سؤالش اودم بس 10 كان مانتا وعقليه ولش غريشت ان دوتشلاند ist zuständig für die auslegung das grundgesetz in اي يا محكمه دي ايا جرمالكا حق ولا يقليها إني أوصلي قسم الأوصلي محل تفترض أما إني ديب وأكتو يا إن غند كسيجنا ديب وأكتو يا حق ولا يقليها محكمة دي أي قابل سن يقليها يقلي أوبلاند كريشت أي قابل سن محكمة دي وين ودنك أمت كريشت أي أمسن بونس فيفاتونس كريشت إستوكلاتة فيفالتونس كريشت مركا وحا إني غند كسيجا أم شرعي أساس كودنك أي ديب وفتفتران وحا حق ولا حتى بونس فيفاتونس كريشت او اه محكمة دقود اي ودنكا جاملكا انسي اكسو قو قويدا يا صاحبيال هادي اد سؤال قبتيد اما هادي اد واح قلت كواركتي مرور بيلسو حرير صاحبيال انت او كولن كان كولن كفي عن كل بدونو وحادي رجينا يا في امان الله